Regarso wadaro dhageyso regarso dana dhageysta Ali Buru qorane waxa uu kan deeska cawda iyadoo maalintii shalay uu go'aanka madambeysa ka soo baxay boqorka geedka looga arimiyo beesha cawda iyo odayaasha dhaqanka ee talada u haya qoyska kaasi oo ku saabsanaa in gabanaha haatan xilka haya mudane Cali Bunow Qorane uu beesha ku matalo isla markaana u soo xusheen in mar labaad uu u tartamo kursiga gabanarka ayaa waxa arintaasi iyo go'aanka geedka ka soo baxay soo dhaweeyay mudane Xabad Sheekh oo ka mid ahaa musharaxiinta u hanqaltaagayay kursiga gabanarka ee deegaankani Gaarisa isla markaana sheegay in uu ku qanacsan yahay boqorka iyo odayaasha beesha go'aanka ay soo gaareen waxay meesha ka soo baxay wax anagoo dhan badan noo ah sida khayr ku jirta ilaahay baa og haddii maanta lagu soo qaadi waayo maalin kala jirtaa maalin kalena way jirtaa ilaahayna deeq this way front what I'm trying to say is we all made applications for positions of governor member of parliament and women rep and submitted our applications to the sultanate that is an indication that we would be contented with the decision that comes from there. Right. Whether it favors me or it doesn't favor me. Now the decision has not favored me. What moral authority do I have to say that that decision was flawed? I shouldn't have gone there in the first place. Sidoo kale waxa uu dhaliil u jeediyay siyaasiyiinta ay isku heebta yihiin oo markii hore arjigooda geystay geedka haatanna ku gacan seeraya go'aanka boqorka isagoo su'aal geliyay sababta ay markii hore u geysteen codsigooda geedka haddii aysan ku qanceynin go'aan walba oo uu gaaro boqorka iyo odayaasha beesha matala ee isaga la shaqeeya tii women rep u taagneed oo beeshan cawda ka dhalatay nin walba codsi buu geystay arji buu geystay geedku geystay su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye maxaad u geysanaysa arjigaas inaad ku kalsoon tahay go-aanka meeshaa ka baxay waa common sense haddii aadan fikrad ay kugu jirto meeshaasayto inaadan ku kalsooneyn maxaad marka hore u tegi banaanka iska joog laakiin meesha baan tegi codsi baan geysani arji baan geysani go'aanka ka soo baxana ma ogolaanayo it doesn't make sense reer gaarso wadaro dhageyso reer gaarso dhana dhageysta Cali Bunow Qorane waxa uu kan deeska cawda aad baan nagu faraxsanahay maanta isku imaashada meeshan aan isku imaanay waxaa midda ugu hor aan rabaa inaan u mahadceliyo dee boqor deeqow macalin maxamed iyo geedkiisa oo maanta ay soo saareen inaan caladka u wado qoyska cawda midda labaad waxaan ka xumahay arrintii foosha xumayd ee shalay ka dhacday geedka dad tuuge oo xushmad aan qabin oo waxaan aqoonsan aan lahayn oo dad kibreele yaa shalay geedkeeni foolxumo ku sameeyeen annagoo dhanna arrintaas waan ka xunnahay geedkana waa nooga tacsiyeynaa ninkii isku malaynaayo inuu kursi xoog ku qaadan karo waxaan u sheegi inay laciif yihiin inay tabar lahayn inay waxba helaynin inay waxba ay kasban karnin ceebna ay u wehelin doonto annagoo wada soconno annagoo wada jirno annagoo mid eh annagoo geedkeenni garab u eh wax naga hor imaan kara iyo waxna joojin kara iyo waxba naga qaadan kara toona ma jirto waxaan rabaa mid inaada haatiin shalay iskoris baa lasoo kiraystay bangi baa loo galay lacag fow iyo labaad hore banka joojin kara geedkaas ka daa
waxaad naga goyn karta male waxba yay reebanin annakii inikii weyn